waxa ay xaqiijisay xaaskaygu inay waxa weeye talaagada ay kor saartay oo gaariga maalinimada markii soo gelisay shoobiga uu soo sameysatay ama saadeega 12 kii maalinimada ay ahayd gaariga parking markii soo gelisay ee ay xidhay gaarigii daaqadii xidhay park waxay kala degtay alaabti dabeedna kicada ayay geysay furihii oo isku wada xidhan macalkii guriga macalkii gaariga ayay talaagada kor saartay ee maxaaska kulli ee family go'do wal soo wada kacay argagaxbay noqotay waxay noqotay la salaadii subaxii la soo jeedo oo dabeedna la mashquulo dabeedna warwar badan ay keento iyadoo gaarigii la doonayay in la kaxaysto oo niman yaman ayaa ku jiro iyadana ayaa lagu kacay oo iyadana ay niman saddex nin bay ahaayeen oo yaaceen walaac iyo cabsida laga qabo burcada si fool xun u furfuranaysa gaadiidka dadweynaha ayaa dhowaanahan ku soo badanaya xaafadaha iyo goobaha suuq ee magaalada Hargeysa burcadan oo si aan gabasho lahayn ugu banbaxay dhaca hantida dadweynaha ayaa sii kordhiyay dhibaatada falalkan dhaca markii baraha bulshada ku kulanta lagu arkay sawirro fajac leh oo gaadiid beerka dhulka loo dhigay oo taayiradii laga furfurtay halka qaar kalena gudaha ay ugu daateen oo rekoordkii agab kale ay ka furfurteen falalka dhaca gaadiidka furfurasho oo kaliya kuma koobna balse waxaa jira in gaadiidka qaar lala baxsaday si loo furfurto ama iskaraab looga dhigo waxaana arrintaasi inooga warramaya Ismaaciil Jaamac Saalax oo ah dhibane gaadhigiisu ka maqnaa muddo 7 ah wii ka hor ayaan waxa weeye guriga loo soo dhacay oo furihii gaariga iyo gaar iyo furihii guriga oo isku xidhan laga qaatay waxa weeye guriga oo qof tuugaya waxa weeye intu soo galay waxa weeye ka qaatay dabadeedna wiig baa lala maqnaa 18-kii markaa July oo axad ahayd ayaa labadii habeennimo albaabka waxa weeye ay iska soo fureen dhinaca laba nin bay ahaayeen oo aanan haybtooda garanayn albaabka geydkee maynka ayaa albaab buu laqeen oo ay fureen kadibna gaariga waxa weeye humuudka ayuu ku furay waxa weeye ee uu sitay waxa weeye furaha ahaa markuu galay ee uu gaariga waxa weeye istaaray ayaa anigu istaarkii maqlay oo qolkan ayaan hurday hurdada oo ku beegan waxa weeye gaariga meesha laga kaxaystay parkinka gudaha ah dabadeedna waan soo cararay waan taan naxay ayaan dabadeedna iska furay waxa weeye mareykana cadi waan soo cararay albaabkan aan isidhi ka soo bax nasiib darre albaabkani waxa weeye wuu xidhnaa oo habeenkiiba furaha laga saaray meeshuuna yar madow bay ahay albaabka shaayaan ka soo baxay oo aan degdeg uga soo baxay anigoo ordaya intii aan soo ordayay ayaa gaariga nin wuxuu ahaa kolay gacan fudud sida ay muuqanaysay dabeedu u saaray kii kalena wuu galay dabeedna gaarigii saasaa lagula baxsaday marka waan isu soo wada baxnay dee caruurtii waa la wada argagaxay faamiligii oo dhan taasi waxay keentay marka inaan wax weye la xidhiidhno saldhigyadii waxaanu markiiba riboot garaynay oo aan ugu gudbinay dhibaatada dhacday saldhiggan waxa weeye macalin haaruun oo noogu dhow sidoo kale waxa weeye xaruntan waxa weeye traffic iyaduna ayaa naga fogeyn ayaanu iyadana labadan aan habeenkii u gudbinay iyagaa markaa noo sheegay inay radio systemka isticmaaleen saldhigyada oo aan saldhigyaduna wada gudbiyeen iyo waxa weeye kontrooladaba oo aan gaariga magaalada laga saari karin aniga laftaydu waxa weeyaan dee shook bay igu noqotay ayo gaarigii iyo dee gurigii laga kaxaystay oo waa yara waxa weeye waa dhibaato maxaaska kulli dee family-go dhan waa la soo wada kacay argagaxbay noqotay waxay noqotay ilaa salaadii subaxii la soo jeedo oo dabeedna la mashquulo dabeedna warwar badanna ay keento xaqiiqdiina dee waxaad moodaa xaafadda lafteeda iminkaynu amnigii uu soo xumaanayo oo habeen dhaweyd oo iminka lafteeda dhowr habeen laga joogo wiiggii hore ahayd halkan laba dumaraba ayaa hortan gurigayaga hortiisa waxa weye mobile lagaga qaaday oo lagu dilay oo mid dhaawac loogu geystay marka waxaad moodaa inay iminka amnigu uu khatariyay gurigan naga soo horjeedo guri halkan laftiisa ah waa loo dhacay sidoo odayga uu ii tilmaamay waxa weeye iskalihii guriga ku xiga isagana iyadoo gaarigii la doonayay in la kaxaysto oo niman yaman ayaa ku jiro iyadana ayaa lagu kacay oo iyadana ay niman saddex nin bay ahaayeen oo yaaceen ay kaga fadhiistaan Ismaaciil muddada gaariga la xaday iyo muddada furaha la qaatay muddo 7 ayaa u dhexaysay ma la oran karaa muddada 7 qolada tuugadii waxay qorsheynayeen waqtiga ugu habboon ee ay gaarigaasi guriga kala bixi karaan dabcan ha waayo dee wiigaas ama usbuucaasi waxa weeye intii balaanka ay sameynayeen bay ahayd annaga laftayda waxa weeyaan waanu shakisanayn inuu furaha inkastoo markii hore aanu saliir guriga ayuu ku lumay laakiin haddana gurigii markaanu baadhnay waxa ay xaqiijisay xaaskaygu inay waxa weeye talaagada ay kor saartay oo gaariga maalinimada markii soo gelisay shoobiga uu soo sameysatay ama saadeega 12-kii maalinimada ayay ahayd gaariga parkinka markii soo gelisay ee ay xidhay gaarigii daaqadii xidhay park waxay kala degtay alaabtii dabeedna kicada ayay geysay
فريه أو إسكو هذا حيران معركي جورج معركي قارقة أي تلاقة ده كور سارتاي مركب جودها أي كشيء سوى حسوا قبسة تو هذه جودها وقصة ما يسطو إنتي أي مغريت بالقاعدة فراه مركب ده مركب جروه جورج كسي شري يو أي جاي ما قرن كرنا قا كسي وحوي فراه وققاعدة الله يمك وحياة وياب كربا يتاي ويوم مركب يصون قطيبة وحيستري قارقة حد دب لكن فريه ويدي مركب دم فريه سبيركا هاي كوي استعماشين قارقة وحوي أي أي وحوي أي كحده يعني قال فتي هذا مركب دب وحوي كل خرش بدن وينوق يستي قارقة وحوي سيستم كي كبدل وجوريكي وحوي فرياش يودن كوده بدل مع القوة جيت كماين كا مركب العقف ربع بدن بقولال دولار هاي كل ده أو أيه خسارة نوكيانتا قال كي لغوصو هلي قاريقان يمددو مغنائن تين اقوم كرتا قاريقا ويكا حيسين نمان كنتو قدا يان هايكتو مركا حافدا وحويان دامي ايا لغاصو هلي او وقتي مالين تيد دمكوبية طوما كي مينا هاسا ايا قولادن ترافيقا او لوصو لوصو قدبية معلوماتك اي نالصو حالينو هاي تلفون كيغا ييغا مركا نوشيغو يوري قاريقي ميل بالي قتيغي مركا قاريقين تاي حيرين aya ka tageen alxamdulillah wax dhibaato kuma aan arago may geysan wax dhaawac ah may geysan gaariga laakiin se inta meel digeen ay kaga tageen marka dadkii ay kaga hortageen ayaa waxa way soo gudbiyay oo soo gudbiyay ciidanka wax way amniga een xafadde gaariga la dhigay xafadan waxa weeyaan een xafad daami ayaa qaybteeda soke ayaa wax way la dhigo meel inta la dhigay laga tagay een waxyaalihii kugu la yaabka badnaa ee Ismaaciil xasuusatay maxaa ka mid ah markii gaariga laga xaday dadka kula soo xiriiray oo kala ka warran wallahi kulli de markiiba wixii aan macluumaad gelin karay waxa weey waan geliyay xataa Facebook waan isticmaalay oo gaariga waxa weey waan description kiisa iyo waxa weey day siduu yahay waan dhigay iyo si in arinta waxa weey dadku ay ga saaciidaan dad badan way la soo xiriireen magaalooyinka xataa kale iyo marka wax weey wax yar noqotay arin qariib oo ay dadku wax weey la yaabaan gaaridii waxa weeyaan dadkii lahaa waxa way labadii habeenimo gurigi laga la baxay oo marka yara waxay noqotay arin yara waxa way madax daalisa een marka kullay laakiin day 10 ruuma laga qaadanaya haday tahay xagga dadweynaha iyo haday tahay xagga wax way dawladda oo lafta aan filayo insha Allah ta'ala iyaga laftoodu inay culays badan saari doonaan hadii Allah yiraahdo oo de kullay waa dunuub yaa de waxyaabo loo baahanyay in wax way la dagaalamo dawlad ahaan iyo shicib ahaan bana wax way la iska kaashado marka insha Allah ta'ala wa lagaskan laakiin anaga kulli day argagax bay nagu keentay dhibaato ee ciyaalka laftooda sasba ay keentay xataa waxay day keentay inay deel lagu hamiyay xaafad kale wax way loo guuro marka way yara dhibaato badantay oo marka waxa ka dambeeyay xataa lafteeda maalin dhaweeyto oo dhowr cisho ilaa 3-4 cisho ka hor iyadana waxyaabaha ay waayay waxa ka mid ah iPad aan wax weeyaan soo aan guriga ii yaalay oo isaguna aan filayay iyo kulli tuubtaasi wax way u soo dhacday guriga ay xaday waan garan waayay waqti dheer la xaday laakiin waan tabay isagana markaas inay saas ku maqayeen aqoonyahan Mustafa Aadan oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliland ayaa maqaal uu ku baahiyay baraha bulshada ayaa u dhignaa in dhacdooyin aan bulshadu ku baraarugsaneyn oo halista burcad ku hubaysan qalab casri ah qaarkoodna ay ku labisan yihiin dharka overcoat loo yaqaano kuwaas oo iska dhigaya in ay cilad saarayaan gaadhiga ay dhacayaan waqtiga ay falkaasi geysanayaan ayaa lagu qiyaasaa 20 daqiiqadood waxaanu xusay nooc tuugo ku cusub inay yihiin kuna soo badanaya xaafadaha caasimadda Hargeysa isla markaasina kooxahan yihiin silsilad isku xidhan oo xaafadaha magaalada Hargeysa ka dhex shaqeysta sidoo kalena waxa la helayaa dad qiimo jaban ay ka siiyaan qalabkan ay soo xadeen sidoo kale saxafi Muqtar Xariir ayaa dhankiisa walaaca ka muujiyay falalkan foosha xun ee dhaca loogu geysanayo gaadiidka waxaanu qoraal uu ku baahiyay bartiisa Facebook uu dhignaa sidan in gaadhigii uu watay la furfurtay uuna garan waayay gaadhigii uu watay oo la dhalan rogay markii 4 taayir laga furtay beer kale dhulka loo dhigay waxaanu tilmaamay in aragtida gaadhigii uu watay iyo kan hortaagan ee sida bahalimada loo furfurtay lagana dhigay mid aan u muuqanin mid dhawaanahan la kaxaystay oo u muuq eeg gaadiidkii loogu yimid dalka 1999kii Ismaaciil ayaa ugu dambeyn fariin u diray xukuumadda in ay dhalinyarada falalkan dhaca u geysanayso bulshada inay u abuurto shaqo iyo goobo ay madadaalo ka dhigtaan in dhalinyarada loo sameeyo meelo ay wax ku akhristaan oo library ah iyo meelo ay ku ciyaaraan waayo qofka dhalinyarada ay waad ogtahay
waxa ku jira energy saaida oo u baahan yahay inuu waxa weeye bixiyo oo ay baabiyo marka hadii aan dhinac wanaagsan wax weey looga faa'iideyn waxa laga yabaa isaga iyo saaxiibadii inay dhinac khaldan uga faa'iideystaan marka wax wanaagsan lahayd oo aan kulay dhinaca amniga marka laga yimaado oo aan de kulay wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska aanu kula dardaarmayna inay wax weey xoojiyaan annaguna aanu dhinacayaga wixii nolooga baahan yahay inaanu diyaar la nahay haddana dhinaca kale waxa weeye hay'adaha ay xuseeyso ama wasaaradda waxbarashada ha noqoto ama maayirka cusub ha noqoto mas'uuliyiinta kale in dhalinyarada loo sameeyo waxa weeye meelo ay wax ku akhristaan iyo dhul crime kan ay kaga fadhiistaan xamse xayid CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudbanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121